بسم الله الرحمن الرحيم تذكر هير سوماليلاند waxaan leeyahay ciid mubaarak maanta waxaan runtii ka hadli doonaa dhowr kalmadood kuwaasi oo ay ugu horeyso shaqaaqada ka soo cusboonaatay ama shaqaaqo odhan maynee dhibta ka soo cusboonaatay eelaf weyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo arrimo la xidhiidha safarka madaxweynaha ee raggii xamar joogay ee inoogu daraa oo bayle number 1 ka yahay ay Twitterkooda ku soo qorayaan cid waliba way u ooman tahay Soomaali weyn bayle waxaan leenahay horta marka hore waxaan cambaaraynaynaa sawirka weydila galeen wafdigii madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ee aad soo dhigaysaan Facebookyada waxa kale aan cambaaraynaynaa kuwa u ooman annagu ma nihin haddaad adigu u ooman tahay guryahaaga kamaad dhisateen Hargeysa iyo Boorame iyo Jabuuti kamaad dhisateen xamartaad joogtaad ka dhisan lahayd nin shaqo tegay baad ahayd shaqaa meesha ku geysay inaad ku eegaataa bay ahayd inaad faragelin Somaliland u adeegsato sawirka madaxweynaha wada gasheen waan ka xumahay waxaan leenahay ninkii lahaa xoolaha Somaliland xamar waraaqa looga soo qaato waa ummadani waxay ka dagaalantay markii horeba ninkaale Kiiniyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro waxaan leeyahay madaxweyne waa qaladaad gashay ka raali gali ummadda reer Somaliland iyo inaanay dub u dhicin xaram baad sheegaysaa aakhirayna heshiis ku ahayn ummadani diyaar uma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro ummadani diyaar uma aha waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognayaan kala taaganahay in maanta ay yidhaahdaan midnimaa loo ooman yahay waa kaa madaxweynihii ma khiyaamay inagu wadeen Sacuudi Arabiya markay xajka kugu marti qaadayeen ma inay salaantaan ayay kugu wadeen nimanka waxaanu kala taaganahay labada Suudaan ciidan baa la dhex dhigi jiray iyaga kala ilaaliya halkaynu ku aragno dagaal baa inoo dhaxeeya mid siyaasi ah inoo dhaxeeya mid xabadeed baa inoo dhaxaysa mid islaamnimaan meesha oolin sidaa daraadeed derbigaad jabisay madaxweyne dhaawaceeda wuu ku haystaa waa tii shalayto aad ku cambaaraynaysay waad ogeydo Salmaan Maxamuud Aadan khayriyada waad igi ogaa wixii kaga dhacay maruu xamar soo hadal qaaday shalayto iraa lagu cambaaraynayay ama xusbiga mucaaridka ee wadani baa lagu cambaaraynayay hebel bay halkan ku arkeen adigaa ku cambaaraynayay Faysal Cali Waraabaad shalay ku cambaaraynaysay cigaal baynu ogeyn wixii kala qabsaday sidee ku dhacdaa ummadda maanta adigoo madaxweyne u ah oo ay ku doorteen inaad sawir la soo gasho oo ay maanta dunida ka iibiyaan midnimaa loo ooman yahay ma qaadan karayno waxaan u sheegayaa qolada reer xamar farmaajo iyo maamulkiisa shakhsigu doona ha ahaado mid Somaliland ka soo jeeda oo dhuuni qaata ha ahaado iyo mid kaleba ha ahaadee adeer Umar Cartaa tegey Cabdiraxmaan Tuur baa tegey jaamac yaraa tegey ka dareewa ka bilaa macnaa ee la yiraahdo bahalkiiba xamar ka hadla inanka yaree Itoobiyaanka ah ee ra'iisul wasaaraha sheegtay inuu ku xigeen sheegta waa kamida maaha shakhsi taga ama shakhsi ay ninisa salaaman mid qadiyada Somaliland wax ka bedelaysa sidaa daraadeed waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa war shalay wixii maamulka maanta jira ay ku caayayeen raggii hore
ay lahaayeen xamar baa ay la socdaan siday ku dhacday innagaan heshiinin si in la yidhaahdo salaan aan iyo ahayn laysa salaamo oo sawirradooda maanta lagu dhaleeceeyo inaanay somalilan jirin ma qaadan karaynaannu leenahay ma qaadan karayno somalilan waxaa wey ka weytay dalkuna guuri maayo ninna siduu doono ha yeelo taas waxaan kaga tegayaa intaa madaxweyne u caddee ummadda reer somalilan annagoo xusuusan xukuumaddu inay u madax bannaan tahay oo loo sharciyeeyey inay wadahadal la geli karto oo aan weli laga noqonin waa lala geli karaa laakiin tan wadahadal may ahayn waa khiyaamo qaran waa tii farmaajo lahaa hargeysaan imanaya ee salaan saacadaa in laysa salaamo uu doonayo yidhaahdo waa maamulkayagiyo annagaa gudahayaga xallilanayna khiyaamadaasi waa khiyaamo qaran madaxweyne wixii aad kaga baxayso hawshaasi adigay kuu taallaa ta labaad waxaan runtii aad uga maanta ka hadlayaa aan aad iyo aad uga xumahay arrintan ka soo noqnoqonaysaa elef weyn waxaan leenahay waxa kallifay in baabuur tignikaa lagu haysto waxa kallifay in qorigu xalaal noqdo may jirin shalay dad baa u haystaa anu badha saabaan shalay ta ka ah nin qori la soo bixi karayey ma jirin nin qori la soo bixi karayey ma jirin iska daa gawaadhi tignikoo lagu dhex wato waa jileeca xukuumadda hadday guddoomiye gobol tahay hadday tahay mid degmo hadday tahay ciidanka buliiska hadday tahay ciidanka waa dhaliil ay xukuumaddani leedahay inay hawshaasi soo noqnoqoto waxaa kallifaya dabeeca laga arkay khudbaddii ugu dambaysay ee madaxweynahana runtii aad baan u dhaliilayaa iyagii baa soo kala baqayoo ciidankaa lagu soo baqanaya sidee loogu dhiirradaa ciidanka sidee loogu dhiirradaa ma aha wax la qaadan karo ma aha wax la qaadan karo madaxweyne dawladdu ummadday dhex u tahay cid walba qaladkeeda inay saarto in tallaabo adag la qaado waxaan mar labaad cambaaraynayaa guddoomiyaha gobolkee leh way naga dhinteenoo kuwii dhintayna ilaahay u naxariisto war ilaahay u naxariisan maayo kuwa dambe dhiman doonana ilaahay u naxariisan maayo cuquubadooda iyo dembigooduna wuxuu haystaa madaxda maamul ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo iyo xukuumadda kulmiye ee muuse biixi ka yahay madaxweynaha ayuu haystaa ma aha tacsi la diraa waxba ma tarayso waxaa loo baahan yahay gacan bira in wax lagaga qabto waa dhaliil ku taalla dawladda oo ay shaqadeedii qabsan weyday ayaan iyadana runtii leeyahay wadda kale madaxweyne dalkan nin qori qaata uguma horrayn ninka la yidhaahdo caare shalay baa xirsi la saamaxay waad ogayd gawaadhidii laga soo qabtay xukuumaddaada tii ka horraysay bay ahayd xagla toosiye SNC jawaad bay ahayd samaysanto dalka gudihiisa ka samaysantay haddaana degdeg wax uga qaban qaar kalaa iminka mid kale kaga dhawaaqay laascaanood waxay iman doontaa subax aan tala gacan kuugu jirin waa in xal degdega laga gaadhaa arrintaasi oo aad ku dhiirataa si kasta oo wax lagaga qabanaayo oo ah weliba xaalad nabadgelyo